مركز كنا محلي هذا مركز الإمام الشافعي لنا في مدينة عيل بحي. عينا يشرب بها عباد الله. waxaanu booqannay markiiska imaamu shaafici fil madiinatul ceel baxay oo ku yaala santarka ceel baxay ee degmada baabili ee gobolka faafan deegaanka Soomaalida. Markiiskan oo ay ku yaalaan masaajid iyo madrasad lagu barto Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa lagu dhisay hab tabarucaad iyo isxilqaanba. Cumar Maxamed waa maamulaha markiiskan ceel baxay waa kan isagoo nooga waramaya habka lagu aasaasay madrasadan iyo masaajidkan lagu dhisay. haddii aan ka warbixiyo madrasadda halkan aan joogno kusugna horta hooyaan waa ceel baxay ayaa la yiraahdaa markiiskana waxaa la yiraahdaa markazul imaam shaafici lana fi madiinati ceel baxay ayuu ku yaalaa waa degmada baabili baan ka tirsanahay qabaleega ceel baxay baan deganahay laamiga markiisan sida lagu aasaasay waxa weeyaan qaab tatawuc ayaa lagu aasaasay rantii nin خير الله سيه ولا راح كمدا أيها هالكيمي ماشان المساجد المجالات وحرسنا لأنه كانوا يبيي سمارك تاي مساجد دي مدرسة دي في لغة رجبا كانوا يبيي لأنه كانوا يبيي مساجد كان أيها إنه مارك أنا أعرف دونه لأنه هو هيكلاي مساجد كدي مساجد كنوع ما يستلمي مدرسة دي بقى إن مارك هي أنا أساسنا مدرسة دي الحمد لله مراحل في الدول أي صومرتي deegaanka waad ogtahay kulli dad maaha xagga dhaqaale ahaan haysta oo badan maaha dadka danyara oo dad xoolo dhaqato aan imika xataan ahayn beero qodato oo iska maaragtay tabar daran marka si maaragtay qaab tatawuca baa lagu bilaabay sidii baa lagu waday muddo maraaxil fara badan oo soo martay waxay ka soo bilaabantay in maaragtay geedaha hoostooda iyo masaajidka meelaha lagu dhigo kadib sandaqad baa la dhisay صندوقات يبقى بدو سعتي الحمد لله إنك لما جاء هي اسمه كلا لقلاوي اسمه كولا سد حقر وجيدة ولا نسي ولا كم إذا بقى سوق يقطع نورسي الله سبحانه وتعالى في ميزان حسناتي مكية لا إنك أنا هل كان كتبوا بين فردنا هي لما قالوا من سوجي ده أكيد دونتان هي مرة مستند لكن أنت مدرسة ونوعاس سواء مثلا نوعاس سنتين كانوا نمر سامي في عند نمر الحمد لله ardayda dhigata meesha waxa weeyaan arday imika tiradoodu ilaa iyo 350 arday markii gaadiya la isku daro qaybta quraanka dhiganaysa way tahay arday badan oo ka qalin jabisay way jirtaa walow ay caqabad naga haystaan ardayda qalin jabisay ee quraanka dhameysay oo nidaamkii ay ugu gudbilaan quraanka ay hore dib ay uga jirtay oo suuqan ardayga quraanka suuqan iska galay dib badan naga haysto insha Allah taala hadiyadna aan doonayna inaan arkaa far waxaan qabano حالك سنو مرسا أدي الحمد لله في عنها ما شاء الله والله هتا إلهي بليه من كوبا إلهي بليه سبحانه وتعالى أقول رب هتا كجرتا أنه إلا صدق إيو روبان كتيري أقونا كنت أقول تجي وأظن هذه أتسكت بردان ضد كل هذا ساعد هذا العوية وحكوا لي يقولوا ترى وأنا أقول ما هنا حدا يسمع ترى يقولون صدق كلا وقرآن كل أنا ما مدرسة كوسو كلام ama iskaga bixiyaan helini dhammaan way wada dhigtaan hadana marka deynta laga helayo qof maaragtay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka siinaya ama qof kale wax ka bixiya way dhiganayaan oo uu dhiganaa quraanka Ilaahay subhanahu wa ta'ala sidoo kale waxaa dhankiisa ka hadlay mid ka mid ah odayaasha ceel baxay oo ka mid ahaa guddiga qabanqaabada iyo aasaasitaanka markiiskani madrasadu waxyaalo badan bay soo martay rafaad iyo dhib badan bay soo martay sidoo ma soo sheegay meesha oo bannaan oo masaajid ahayn buu nagaday masaajid baan yaan ku dhisnay cid kale oo madrasada waxaan ku samaynay dadkaan ka daweenka suuqa fadhiya yaanu todobar yaa ka soo qaadi jiray madrasada waxaan ku dhisnay jiingada dhib badan iyo hawlo badan oo hore soo martay wixii waxaa ka dambeeyey inaan cidna aan waxba nagu kaalin jirin ardada inay lacag la'aan iyadoo macallinka waxba aanan u heli karin in wax loo dhigi jiray inaan eega haddana ay sidaa qoraalka uu sheekhu sheegayey inaa eega nagu soo taro ilaahay nagu soo walaalahno oo naga soo ay noo dhiseen iminkana baahidu way sii socotaa ardadu 340 maaha way ka badan tahay 340 way ka badan tahay
siduu sheekhu sheegay ma aha tiradeeda aanu ma qabo way ka badan tahay iminkana bannaan fadhi bay yihiin wixii islaamiga wax lagu soo tari karaa lagu soo taro markiiskani imaamu shaafici filmadiinatul ceel baxay ayaa waxaa wax ka barta arday aad u tiro badan oo wiilal iyo hablaba leh waxaa muuqata in jiilka soo kacaya ee ceel baxay ay heleen fursad dahabi ah oo mustaqbalkooda iyo midka dadkoodaba u horseedaysa jidka suuban warbixintan margiska ceel baxay ayaa waxaa idiin soo diyaariyay idinlana soo socodsiinayay anigoo ah Jamarti Yaxye